السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داوديال حبيب وناكسلي دي لحان تيمبا ملكا ستيم واتكلا سعوتان تيبيقا عالميقا جبوتي وحاتكو سوى دواتان وار ويحي دالك يجب أن نغسو غاري عاوة وار كان داودي وعنكو بلا بينا قضب بدا وقدور كروم مدحويناها جمهورية دا ياكي قيب قلي كوران لوغا هلية نبادا ولحر رشويناها نبادا إفاري دولادة تركي قروا واحد الشيغي ساين قعانتا يكون دكتايدا مهاجرين او سيقا السعودية بابور حمولة لوغو صوري داوود كواسي وحيهين قدبا داوغو دور كرون اي واركا تبينتا توسكي تيفيقا عالميقيا جبوتي إمي كانا وعادكو سوار دواتان واركي او فافاسا مقالة دا باري حارونتا دالكا فرانسيسكا يا واحا شلايس الرسمي وغفر مي عادات كالاباد شروينها نباد اي باريس كاسو اي كاقيب غادان ايان وقامي الفر بادان او كالسعودية دالالكا دونيدا شروينها جمهورية دا جبوتي يا واحا وقاقيب غادان ايان مدحوينها جمهورية دا مضانا اسماعيل عمر قيل يشدو كلا وفتي بلاران او مدحوينها جمهورية دا وغور كعايم مناسبة فرطان كشروينة هاسي عدد كلابات النبضة أي واحد قدومية بدحوينة هادالك فرانسيسكا ميستر إيمانييل ماكرون هذا با شركة أي واحد صلت كان ديردة لغو سعري إزبدل كعملة دا هرو ديجل إسكاشيك الدوني دا كو أدل لدقالان كحطو يدا حق إنترنت كي لو يقانا سيبر كريمناليتي إيا حوجين تا لدقالان كحق جرني بايدا إيا فكرة دا حقلدان أرقاق حسدا هذا به شركة عظيمة دحينها ذلك فرانسيسكا إيمانييل ماكرون. وقطبة جديدة أي واحد وصوب بندقي أركت الدولة الفرنسية كوادن قطبة فدقة سوى لغو سوق عادي. وعنا وسط كحرقين قاردة أفريقيا أي قاردة تلعبها رومريد وبحل كاس وكوادن إن كاس وباهن إن لقى عاوية لنعيد كل الدول أي حاجة تريد عشرة ورزقارتين تيجي لو يقانم. iyada dagaalanka argagixisada macron waxa uu si gaar ah isku dultaagay in la xoojiyo dadaalada kala duwan ee dunida ay ku aadan daryeelka deegaanka iyo la dagaalanka isbeddelka cimilada idoo la xidhiidha hadaba shirweynaha nabad ee paris madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil umar geel ayaa waxa uu ka qayb qaatay maanta kulan ballaaran oo looga hadlay horumarinta nabadda xasiloonida iyo daryeelka deegaanka iyo dardargelinta fursadaha horumarineed ee xagga dhaqaalaha dunida shirkan ayaa waxa ka qayb qaatay madaxda dalalka dunida ee isugu timid shirweynahaasi Paris ee nabadda iyo kulankaas uu ahaa mid madaxda adduunku ay ku soo bandhigayeen aragtidooda iyo sidoo kale mabaadiida dalalka ay ka socdaan ee ku aadan xoojinta daryeelka deegaanka horodhiga iskaashiga ku aadan xagga maalgashiga ilaha dhaqaale iyo in la joogteeyo talaabooyinka looga hordhigayo xalisaha kala duwan ee xagga internetka gaar ahaan xatooyada internetka arimahaas oo dhan ayaa waxay ahaayeen mid si gaar ah madaxda adduunku ay uga wada xaajoodeen gaar ahaan kuwa ka qayb galay shirkaasi nabadda ee Paris madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo ka hadlay shirweynahaasi ayaa waxa uu si tafaqiya tiran president Geelle oo uga waramay kaalinta wanaagsan ee dalkeenu uu kaga jiro adkeynta ammaanka degmada geeska Afrika madaxweyne Geelle waxa uu hoos ka xariiqay xukuumadda Djibouti muruq maal iyo fikirba ay ku bixisay horowdhigga xasiloonida degmada geeska Afrika oo ah goob xaalada kala duwan soo martay Qadir Cabdullaahi waxa uu soo turjumay wareysiga ballaaran ee madaxweynaha jamhuuriyaddu uu siiyay khabiirada iyo sidoo kale saxafiyiinta ka qayb gashay shirkaasi nabadda Paris ee ka dhacay dalka Faransiiska waa kan madaxweyne Geelle Les états ne suffisent plus maintenant faut que la société civile les ONG les secteurs privés soient associés à cette réforme à la responsabilisation du multilatéralisme madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geelle waxa uu horeyn u hoosta uu ka xariiqay in talada iyo go'aan qaadashada la wadaago lala wadaago dhammaan qaybaha kala duwan ee qusayso haday tahay bulshada rayidka ururada aan dawliga ahayn ee NGO-yada waaxda gaarka loo leeyahay ee private sector-ka waa in talada wadaagaan mas'uuliyaddeedana ay qaataan wadajir ku wada xalinta arrimaha kulka taagan buu yiri
waxa haboon in mar waliba dhagaha loo furo dadweynaha aqoonyahanada iyo cid waliba oo talo ku darsan karta maamulka iyo maaraynta wanaagsan ee dunida. Madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa kale oo uu carabka ku adkeeyey in loo baahan yahay in loo wada hawlgalo wadajir, isagoo tusaale u soo qaatay dhibaatooyinka argagaxashadu ay ku hayso dunida, isbeddelka cimilada, tahriibka iyo xaaladaha bini'aadantinimo ee ka dhashay. Waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in gacmaha laysqabsado, aragti wadajirana lagu wada hawlgalo, maadaama ay tahay arrin dunida oo dhan ay wajahayso, buu yidhi. Tusaale ahaan, arrimaha muhaajiriinta oo dhibaato adag ku haya, buu yidhi, wadamada horumaray, wadaxaajoodka dowladaha oo keliya kuma filla, balse waa in la abuuraa wadatashi xogaga aan dowliga ahayn, sida hay-adaha caalamiga, kuwa aan dowliga ahayn, ururada bulshada rayidka ama waaxda gaarka loo leeyahay. Waxay ila tahay, buu yidhi, in loo baahan yahay tala wadaag iyo aragti isdhaafsi aan u aragno in jawaab sugan aan kaga bixin karno dhibaatooyinka dunidu ay wajahayso. Madaxweyne Gelle waxa uu sidoo kale u soo jeediyey in door la siiyo dowladaha aan awoodda badan lahayn ee yaryar oo doorkooga la dhayalsan. Waxa uu yidhi 173 dal ee qaramada midoobay ka duwangashan 105 ka mid ahi waa dowladaha yaryar. Waxaa loo baahan yahay in door iyo codba la siiyo dowladaha yaryar, waayo waxaa dhici karta, buu yidhi, in xaaladaha qaar ay ku kala duwanaadaan wadamada waaweyn. Tusaale ahaan, wadamada qoraxda kulul waxa ay la daalaa dhacayaan isbeddelka cimilada. Waa xaalad degdeg ah oo si dhaqsiya u baahan in wax looga qabto, maadaama, buu yidhi, ay arrintaasi ay saameyn adag ay u geysatay noloshooda iyo nolosheennaba, gaar ahaan Jabuuti oo dal oomana waxaa si weyn ugu wajahaya abaaro soo noqnoqday. Khubaraduna waxa ay tilmaamayaan in sababteeda uu leeyahay isbeddelka cimiladu. Waxaan ka rajaynayaa dib u curashada aragtiyaha wadajir ku wada xalinta dhibaatooyinka ee hay-adda qaramada midoobay in door muhiima ay siiso wadamada yaryar. Jamhuuriyadda Jabuuti oo xilliganna u sharaxan kursiga aan joogtada ahayn ee golaha ammaanka 2021-2022, waxaan halkan ka ballan qaadaysaa haddii la doorto in ay difaacayso danaha wadamada yaryar. Ten wareysigaasi President Gelle uu siiyey khabiirada iyo sidoo kale saxafiyiinta caalamiga ee shirkaasi ka qayb qaadanayay. Wararka kale ee dalka daawade, haddii aanu kusii socono, aqoon kororsi looga hadlay hanaanka maamul wanaagga ayaa waxaa maanta ka furmay guriga ummadda. Munaasabada furitaanka aqoon kororsigaas ayaa waxaa gudoomiyey wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda mudane Ilyas Muuse Dawaale, waxaana ka qayb qaatay qaar ka mid ah xubnaha xukuumadda iyo hay-adaha qaramada midoobay ee dowladda iskaashiga wanaagsan la leh. Aqoon kororsigan ayaa waxa uu yahay ujeedkiisu mid loogu talagalay in lagu soo bandhigo daraasaad iyo nidaamyo kala duwan oo ku aadan dardargelinta maamul wanaagga, xagga go-aan qaadashada dowladda, iyo sidoo kale sidii loo dhaadhicin lahaa go-aanada siyaasadeed oo loo gaarsiin lahaa bulshada rayidka ee maamul goboleedka, loona meelmarin lahaa hannaan wanaagsan oo ku aadan maamul wanaagga xagga maaliyadda. Arrimahaas oo dhan ayaa waxay ahaayeen mid si wanaagsan looga wada xaajooday kulankaasi aqoon kororsi ee maanta ka qabsoomay guriga ummadda. Xoghaye dowladeedka ballaarinta maamulka mudane Xamadu Maxamed Aramis oo ugu horeyn kulankaasi khudbad ka jeediyey ayaa waxa uu soo bandhigay jaranjaro kala duwan ee dalkeena loo soo maray hirgelinta xagga maamul wanaagga iyo sidoo kale oo sulaadhicinta go-aanada dowladda oo la gaarsiiyo maamul goboleedka. Taas waxa ay tahay buri rabitaanka madaxweynaha jamhuuriyadda ee ku aadan in la xoojiyo horowdhigga dowladnimo iyo maamul wanaaggaba. Maka Cabdi waxay soo turjuntay hadalkii Mr. Aramis. Je voudrais tout d'abord me réjouir de l'organisation de cet atelier qui est un atelier de lancement de l'étude de faisabilité. Waxaan u bogay abaabulka qonis wadaarsigani suurtagalnimada leh, kaas oo marin u yeelin doona sida uu sheegay wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda in dib loo abaabulo aqoonis wadaarsi noocan oo kale ah oo yeelin doona maaliyad guud iyo aagaga dhinacyada maamulka maxalliga ah. Waana daraasaad ay hindiseyga leedahay wakaaladda horumarinta ee Faransiiska ee dhinacyada ay ka qaadatay dowladdeenu ay ku garab gashay iyada oo loo marayo wasaaradda maaliyadda iyo dhaqaalaha. Iyo kadib akhriska qoraalkan waxa uu tixraacayaa haddii aan ka hadlo wari ballaarinta maamulka wadaraasaad oo hamigiigu yahay guud ahaanba uu ka tirsan yahay magaalo madaxda iyo 3 degmo oo ii ogolaanaya inaan gacan ka geysto guusha daraasaadkani.
wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda mudane Ilyas Muuse Dawaale oo sidoo kale kulankaasi qodobad ka jeediyay ayaa wasiirku waxa uu ka xog warmay in xukuumadda Jabuuti ay qaaday tallaabooyin lagu xoojinayo maamul wanaagga xagga maaliyadda sidii loo dardar gelin lahaa kobaca dalkeena ku jiro maka cabdi waxa ay soo turjuntay qodobada kulankaasi uu ka jeediyay Mr. Dawaale waxaan kaga mahadcelinayaa ka qaybgalka munaasabadani waxaan jeclaa inaan wax yar ka idhaah kulankan oo aan dhageysanay oo aan isdhaafsanay aradayna waxyaabaha uu soo bandhigay khabiirkani sida daraasaad loo sameyni doono iyo maxay tahay ujeedooyinka iyo natiijooyinka la filayo xukuumadda Jabuuti ayaa si gaar ah ugu lifaaqan daraasaadkani oo si gaar ah ugu xidhan hufnaanta iyo waxtarka bulshadeena oo aan horay uga shaqeynay barnaamij ahami iyo taageero intaba xambaarsan ee kobcinta awoodaha bulshada iyo gaar ahaanba gobollada balse maanta waa fursad kale oo aan siinayno bulshada magaalada madaxda waxaan uga mahadcelinayaa wakaaladda Faransiiska ee horumarka ee taageeradeena inay nagu garab gasho inay na siiso barnaamij noocan oo kale ah waxaan aaminsanahay in taageeradeena ay inoo ogolaan doonto inaan sare u qaadno maareynta degmooyinkeena iyo gaar ahaanba magaalada madaxda oo ku dhisan yahay dalkeenu oo u xambaarsan yahay barnaamijkani caqabado dhinacyo badan oo leh aragti iyo awoodo badan oo dhinacyada caqabadaha u nuglaanta isbeddelka cimilada وهاجاك إسلا وررك الدلك أون وزيرك جديد في قلبيت مدن موسى محمد أحمد أي واحد ما أنت عثيس كي سوق قابلة قدوميها شركة ذاك الله ما يسجى الدلك مسار جنق الحمدي محمد وقارين كل كاسي وزيرك جديد في قلبيت تيا واحد وصور دوين ونعكسن رجيه قدوميها شركة داس وحنا أنت سكدي بعد كوا ده هالين علاقات كجبوتي هي دولة دا مصر وحنا كل كان لبعض لنا سجارة أيو تابتين دردرجرين تمشاريع دا لبعض الدل أي وداجان أي كوا دن حيسكاشيجا عرماها جديد كبرها kulankaas wasiirka gaadiidka iyo qalabeynta ayaa waxa uu uga mahadceliyay masuulka sare ee ka socda dawladda Masar booqashada ku yimid jamhuuriyadda Jabuuti taliska ciidanka gendarmeriga qaran ayaa waxa uu soo agaasimay maanta munaasabad ballaaran oo lagu soo xiray cadadka saddexaad ee tababarada caalamiga ah ee ay bixiso xarunta tababarka ciidamada dambi baarista ee gendarmeriga qaran tababarka caalamiga ee la soo xiray ayaa waxa ka faa'iideystay saraakiil ka socday 12 dal oo kala ah dalka Senegal, Gabon, Mauritania, Mali, Guinea-Conakry, Cote d'Ivoire, Burkina Faso, Niger, Chad, Madagascar iyo Djibouti oo marti gelisay waxana tababarkaas uu socday muddo 6 toddobaad ah tababarkan xagga Djibouti ayaa waxa ka qayb qaatay saraakiil ka socday ciidamada gendarmeriga qaran booliska qaran ciidamada ilaalada xeebaha iyo sidoo kale shaqaalaha amniga qaran waana markii ugu horeysay ee tara inta leeg dalkeena ka qayb qaataan tababara ku aadan dambi baarista munaasabadan ayaa waxa ka qayb qaatay hadaba taliyaha ciidamada gendarmeriga Colonel Zakaria Xasan Aadan kusimaha xeer-alaaliyaha guud ee jamhuuriyadda mudane Ibrahim Xuseen gudoomiyaha gobolka Carta amba prefect gobolkaasi Carta iyo sidoo kale gudoomiyaha maamul goboleedka Carta iyo mas'uuliyiin kale oo isugu jiray rayid iyo military tababarkan ayaa waxa uu ka dhashay siyaasadda taliska ciidanka gendarmeriga qaran ee ku aadan horowdhigga xarunta caalamiga ee tababarka saraakiisha ee dambi baarista ee ciidamada gendarmeriga qaran waxaana tababarkaasi ee xafladda lagu soo xiray shahaadooyin kala duwan lagu doonsiiyay dhammaan saraakiisha ka qayb gashay tababarkaasi intii uu socday kuwaas oo si wanaagsan tababarkaasi u soo dhameystiray taliyaha ciidanka gendarmeriga qaran Colonel Zakaria Xasan Aadan kulankaasi waxa uu mahadceliyay dhammaan saraakiisha ka socotay dalalka qaaradda Afrika iyo sidoo kale kuwa Jabuuti ee tababarkaasi sida wanaagsan u dhameystiray waxaana uu tilmaamay in xarunta tababarka ciidamada ee dambi baarista ee ciidanka gendarmeriga qaran ay tahay heer sare ay marayso taas oo ka jawaabaysa dhammaan baahiyaha kala duwan ee qaaradda Afrika iyo dunida inteeda kale xafladdan oo si heer sare taliska ciidanka gendarmeriga qaran uu soo agaasimay ayaa waxay u qabsoontay jawi heer sare ah kulankaasi Mr. Koulibaly oo ka hadlay oo isagoo ku hadlayay wakiil la u ahaa saraakiisha ka socda dalalka qaaradda Afrika ee tababarkaasi ka qayb qaatay ayaa waxa uu ciidanka gendarmeriga uga mahadceliyay sida wanaagsan ee tababarkaasi u dhacay Xuseen Maxamed Qayaad oo agaasimaha dugsigaasi caalamiga ee tababarada dambi baarista oo kulankaasi isaguna khudbad ballaaran ka jeediyay ayaa waxa uu soo bandhigay tababarkaasi qaybaha kala duwan uu taabanayay iyo natiijooyinka tababarkaasi xaruntu ay ka gaadhay
taliyaha ciidanka jandarmeriga qaran Colonel Zakariya Xasan Aadan oo kulankaasi isaguna qodbad ballaaran oo qiimo iyo qaado ku fadhida ka jeediyey ayaa Colonel Zakariya Xasan Aadan waxa uu mahadceliyey dhammaan askarta saraakiisha ka socotay qaaradda Afrika ee tababarkaasi ka qayb qaadanaysay waxaana uu tilmaamay in xarunta tababarka dambi baarista ee ciidanka jandarmeriga qaran hadda ay tahay mid u adeegaysa qaaradda Afrika maxamed cabdiraxmaan ayaa soo turjumay hadalkii taliyaha ciidanka jandarmeriga Je voudrais adresser mes remerciements à tous les invités qui ont bien voulu répondre favorablement à nos invitations. Merci à vous. Waxaan ugu horeyn rabaa in aan u mahadceliyo dhammaan martida sida wanaagsan uga soo jawaabtay martiqaadkii aynu u fidinay. Waad mahadsantihiin ayaan dhammaantiin idin wada leeyahay. Munaasibadda xiritaanka tababar ayaa ugu horeyn ah midda ugu muhiimsan nolosha dugsiga. waxaanay ka marag furaysaa dhammaadka iyo dhaqaaqa ka soo qaybgalayaashii tababarkaasi iyada oo dhammaan ka soo qaybgalayaashaasi ay u tahay bilowga howlaha shaqo ee xirfadaysan tababarkani socday muddo 6 toddobaad ayaa ah mid lagu baraarujinayo aqoonta xirfadlayaasha xoogaga amniga ee qaaradeenna iyada oo isla fursadaasi la mideynayo nidaamyada dambi baarista si ugu dambeyn loo soo saaro shaqo midaysan iyadoo ay ku laran tahay nidaamyo sugan oo aad u wanaagsan haddii aynu go'aansanay inaynu meel qurata isku wada keenno xirfadlayaasha ka socda dalalka aynu saaxiibka nahay waxaynu door bidnay nidaam iswaafajin ah oo u dhexeeya dhammaan xoogaga amniga ee u howlgalay la dagaalanka dilalka qorshaysan dhinac kale haddii awoodda dugsigeenna hadday noqoto dhanka dhismaha iyo tababaradu ay sii horumarayaan waa mid ku suuro gashay taageerada joogtada ah ee lama huraanka ah ee madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geelle oo halkan si gaar ah aan uga mahadcelinayo sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa wasiirka gaashaandhigga taasoo ku aadan taageeradiisa uu had iyo jeer noo fidiyo haddii ay noqoto howlaha ciidamada jandarmeriga iyo dugsigeena caalamiga mar waliba oo aan munaasibad ku qabanayno dugsigani aadka u quruxda badan waxaan si joogto ah u soo dhaweeyaa iskaashiga aadka u wanaagsan ee aynu la leenahay dalka faransiiska dugsigeena caalamiga ayaa ka marag furaya iskaashigeenna wanaagsan ee taabagalay sidoo kale waxaan jeclahay inaan u mahadceliyo dhammaan garsoorayaasha sida firfircoon uga qayb qaatay tababarada kalagedisan iyo weliba hay-adaha caalamiga ururka qarnay haweenka jabuuti ee UNFD oo intuba si joogto ah noo taageera iyaga oo khibradooda iyo aqoontooda la qaybsada xirfadlayaasha xoogaga amniga ugu dambeyn waxaan soo dhoweynayaa howlgalka dhammaan mas-uuliyiinta sarsare ee dugsigani caalamiga ah iyo tababarayaasha iyo weliba shaqaalaha taageerada ah oo iyaga la-aantood tababarkaasi uuna hirgelin waanaad mahadsantihiin sidoo kale munaasabadaasi uun kusimaha xeer ilaaliyaha guud ee jamhuuriyadda mudane ibraahim xuseen oo kulankaasi qodbad ka jeediyey ayaa ugu horeyn waxa uu hambalyo usoo jeediyey taliska ciidanka jandarmeriga qaran sida wanaagsan ee tababarkaasi muddo 6 toddobaad ah loogu soo gebagabeeyey saraakiil ka socotay dalalka qaaradda afrika iyo sidoo kale jamhuuriyadda jabuutiba waxaa tababarkan aan u rajeynayaa buri dhammaan xubnaha ka faa'idaystay marka ay ku laamaan dalalkooga in si wanaagsan ay u tixgeliyaan qawaaniinta iyo nidaamyada shaqo ee barteen taasoo ay ugu adeegayaan dalalka ay ka yimaadeen ee qaaradda afrika iyo sidoo kale kuwa jabuutiba dambi baaristu waa howl aada u baaxad leh waxaana loo baahan yahay buri ee howlkarnimo iyo shaqo wanaagsan oo loo marayo xirfad sare saas darteed halkan waxaan u rajeyn dhammaan askarta saraakiisha tababarkaasi dhammaystay in guulo hor leh ay ka gaadhaan shaqooyinkooga kala duwan waxaan ugu dambeyn halkan aan ka tilmaamayaa buri in taliska ciidanka jandarmeriga qaran uu dardargeliyey adeega fara badan oo ku aadan in la xoojiyo tababarada kala duwan ee dambi baarista waxaana inoo suura gelinayaa buri xarunta caalamiga ee dambi baarista ee ciidanka jandarmeriga qaran oo u adeegaysa jabuuti iyo qaaradda afrika inteeda kale waana aragti uu qabo madaxweynaha jamhuuriyadda ayuu kusoo gebagabeeyey ibraahim xuseen wacays khudbadiisa munaasabadaasi daawade gebagabadii waxaa loo gudagalay xaflad gaara oo ku aadan shahaadooyin kala duwan oo la guddoonsiiyey askarta tababarkaasi dhammaystay ee saraakiisha iyo sidoo kale barayaashii macalimiinta ahaa ee tababarkaasi aqoontooda ka bixinayay waxaana taliska ciidamada jandarmeriga qaran oo hormoodu ka yahay Colonel Zakariya Xasan Aadan ay ku qabteen xarunta tababarka dambi baarista ee ciidanka jandarmeriga xaflad xarimo sharafeed ah oo loogu talagalay dhammaan askarta saraakiisha ee tababarkaasi
dhammaystay waxa arintaas ka dib dhinacyada kala duwan ay isweydaarsteen hadiyada kala duwan oo ka turjumaya wada shaqaynta buuxda iyo sida wanaagsan ee xarunta tababarkaasi ciidanka jandarmeriga qaran ee ku aadan xagga dambi baaristu ay u bixisay adeegyo tayo leh oo loogu talagalay xagga dambi baarista xafladan gaarka ahayd ayaa waxa ay noqotay mid gabagabadii jubi farxadeed oo sare lagu soo gabagabeeyey amba lagu soo afneeray isla wararka dalka daawade haddii aanu kusii socono taliyaha ciidamada ilaalada jamhuuriga koronel maxamed jaamac ducaali ayaa waxa uu maanta taliska ciidanka ilaalada jamhuuriga uu ku qaabilay danjiraha dowladda faransiiska u fadhiya jabuuti mer agno gilwa ugu horeyn taliyaha guud ee ciidamada ilaalada jamhuuriga koronel maxamed jaamac ducaali ayaa waxa uu soo dhoweyn wanaagsan u rajeeyey safiirka dowladda faransiiska waxaana intaasi kadib labada dhinac kulan ay yeesheen looga hadlay cilaaqaadka wanaagsan ee jabuuti iyo dowladda faransiiska gaar ahaan wadashaqaynta buuxda ee ay leeyihiin ciidamada ilaalada jamhuuriga ee jabuuti sidoo kale ciidamada faransiiska ee ilaalada madaxtooyada kulankaasi taliyaha ciidanka ilaalada jamhuuriga ee jabuuti koronel maxamed jaamac ducaali ayaa waxa uu safiirku uga mahad celiyey taageerada dowladda faransiisku ay la garab joogto ciidamada jabuuti gaar ahaan wadashaqaynta milatari ee dalkeennu la wadaago dalkaasi faransiiska geestiisa safiirka dowladda faransiiska ayaa soo dhoweynta wanaagsan uga mahad celiyey taliyaha ciidanka ilaalada jamhuuriga ee jabuuti waxaana kulankaasi labada dhinac gabagabadii ay isweydaarsteen hadiyado kala duwan oo ka turjumaysa sida wanaagsan ee wadashaqayneed ay uga dhaxayso dawadayaal waxaan bartamaha ku jirnaa warka tabinta tooska t v-ga caalamiga jabuuti waxaad nalaga socotaan waa r t d wararka caalamka qeybo ka mid a hordhac haddii aanu sameyno sportiga waxaa idin haynaa ciyaartooygii tenniska federer turkigana warar ku saabsan baa idin haynaa balse wararka dalka qeybaha inoo hadhay si kooban haddii aan usii dul marno waxaa ka mid ah guddoomiyaha maamulka marsooyinka iyo goobaha ka cagan cashuuraadka mudane abubakar cumar xadi ayaa waxa uu gaaray xarunta shirkada s o s c u oo kosku ku magac dheer ee shopping ee magaalada shangai xarunta ku leh waa dalka shiinee guddoomiyaha maamulka marsooyinka iyo goobaha ka cadan cashuuraadka ayaa waxa halkaasi uu kula kulmay agaasimaha shirkadaasi mer few hong feng waxaana ay ka wada hadleen cilaaqaadka jabuuti iyo shirkadaasi guddoomiyaha maamulka marsooyinka iyo goobaha ka cadan cashuuraadka ayaa waxa uu soo bandhigay mas-uuliyiinta shirkadaasi fursadaha faraha badan ee maalgashiga ee xagga marsooyinka ee jamhuuriyadda jabuuti oo dalkeennu uu qaaday buuri tallaabooyin hore oo marineed oo lagu dardar gelinayo kasbashada maalgashiga shisheeye xildhibaan maxamuud mustafa daahir oo ka tirsan baarlamaanka jamhuuriyadda jabuuti ayaa waxa uu magaalada midrand ee dalka koonfur afrika uu kaga qayb qaatay shirweynaha baarlamaanka afrika ee looga hadlayo daryeelka qaxootiga shirkaasi ayaa waxaa sanadkan halkudhig loogu doortay xal u helidda dhibaatooyinka dhaliya barakaca qaaradda afrika iyo doorka baarlamaanka afrika uu ka qaadanayo xakamaynteeda kulankaasi ayaa waxaa baarlamaanka afrika uu la kaashaday hay-adda daryeelka qaxootiga ee qaramada midoobay ee hcr xildhibaan maxamuud mustafa daahir kulankaasi khudbad uu ka jeediyey ayaa waxa uu ka waramay sida wanaagsan ee dalkeennu u martigeliyay qaxooti fara badan tan iyo markii aanu calanka qaadanay waxaana xildhibaanku uu tilmaamay in baarlamaanka jabuuti uu ansixiyey xeerar badan oo ka yimid xukuumadda kuwaas oo ku aadan daryeelka qaxootiga ururka qaran ee haweenka jabuuti marka magiciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano u n f d ayaa waxa uu soo qaban qaabiyey aqoonkororsi ballaaran oo looga hadlay kaalingelinta ururada bulshada raydka gaar ahaan kuwa haweenka barnaamijkaasi ayaa waxa e n f d ururka qaran ee haweenka jabuuti uu la kaashaday hay-adda maraykanka ee horumarka ee marka magiciga lasoo gaabiyo loo yaqaano u s i d waxaana kulankaasi lagu soo bandhigay mashaariicda garaabgalka ururada bulshada rayidka ee haweenka gaar ahaan ilaa munaasabada shirkaasi ayaa waxa uu joogay xogeeyaha guud ee ururka qaran ee haweenka jabuuti marwo faatuma muusa agaasimaha mashaariicda ee u n f d marwo ruqiya cali iyo sidoo kale danjiraha dowladda maraykanka u fadhiya jabuuti mer larry andry kulankaasi labada dhinac shir ay yeesheen ayaa waxaa lagu soo qaaday joogteynta iskaashiga wanaagsan ee ururka qaran ee haweenka jabuuti e n f d uu la wadaago hay-adda maraykanka u s i d ee xagga horumarka u qaabilsan waxaana kulankaasi diiradda lagu saaray sidii loo joogteyn lahaa wadashaqaynta iyo taxakuleynta ururada bulshada rayidka ee ku xidhan ururka qaran ee haweenka jabuuti
agaasimaha mashaariicda ee UN FD maruuruqiya cali oo kulankaasi ka hadashay ayaa waxaa uga mahad celisay hay-adda USAID horumarka dalka maraykanka u qaabilsan sida wanaagsan ee wadashaqeyn buuxda ay la leedahay ula leedahay ururka qaran ee haweenka jabuuti ee UN FD. Ruqiya, hadalkeygii waxaa soo turjuntay wariye Rawa Daahir. Donc il a été question de parler d'abord de nos enjeux, de nos forces et faiblesses, mais aussi de nos opportunités et au niveau de l'UNFD. Waxaanu ka wada hadalnay caqabadaha inuu hor yeelay iyo fursadaha aynu haysano ee dhanka UNFD, balse waxa muhiim ah qabanqaabada aqoon kororsigani waxa ka soo qayb galay qaybo badan ayaa ka soo qayb galay hadii ay noqoto waaxyaha kale iskaashi iyo hadii ay noqoto waa dawladda iyo kuwa aan dawliga ahayn ay naga mid noqdeen. Aad ayaan ugu faraxsanahay aqoon kororsigani socday muddada labada maalmood ah iyadoo ay ka soo qaybgalayaashu ay si wanaagsan uga qayb qaateen. Aqoon kororsigani qorsheynta istaraatiijiyadeed ayaa waxay noo suuragelin doontaa horumarinta howlgallada UNFD. Waxaanan u mahad celinayaa hay-adda EZ iyo danjiraha dalka Maraykanku isagu go'aansaday inuu soo booqdo howlahani. Waxaana sharaftaasi iska leh marwada koowaad ee dalka ahna guddoomiyaha ururka qaran ee haweenka Jabuuti Marwo Khadra Maxamuud Hayd oo hadh iyo habeenba ku dadaasha xuquuqda haweenka iyo caruurta. Danjiraha dowladda Maraykanka Mr. Larry Andre oo kulankaasi isaguna wareysiisiiyey warbaahinta ayaa waxa uu soo dhaweeyey wadashaqeynta buuxda ee ka dhacaysa ururka qaran ee haweenka Jabuuti ee marka magaciisa la soo gaabiyo loo yaqaan UNFD iyo sidoo kale hay-adda USAID ee dalka Maraykanka. Rawa Daahir ayaa soo turjuntay wareysigii danjiraha Maraykanka. D'abord, je suis très impressionné par ce que l'UNFD a accompli dans ce pays. Aad baan ugu faraxsanahay waxyaabaha aynu ka hirgelinay Jabuuti tan iyo muddo fara badan. Waxaan ogaaday hawlihii faraha badnaa ee la soo qabtay kadib xilligii aan imid. Waxaan helnay fursad aynu kula shaqeyno. Tixgelin iyo qadarin ayaan u hayaa waxyaabaha u hirgalay ururka qaran ee haweenka Jabuuti. Waxaan rajaynayaa in ururada kale ay ku tusaale qaataan ururka UNFD oo ay si wanaagsan iskugu qabanqaabin doonaan. Waa markii koowaad aan booqday xaruntan, balse horey ayaan uga warqabay howlaha wanaagsan ee ururka UNFD ay fulisay. Tusaale ahaan, waxaan arkay howlihii shaqo ay ka qabteen gobolka Obox, gaar ahaan xerada qaxootiga ee markaasi. Run ahaantii aad ayaan ugu faraxsanahay howlaha shaqo ee aan halkaasi ka fulinay. Waana fursad muhiima inaan wada qaybtano fikrado iyo sidoo kale hirgelinta istaraatiijiyadda muddada dheer leh, iyada oo isla fursadaasi la hirgelinayo howlgallo waxtar xambaarsan si loo gaaro ujeedooyinka lagu horumarinayo haweenka Jabuuti. Qodobada inoo hadhay ee warka dalka daawade haddii aanu ku sii socono, dhakhtarka weyn ee Peltier ayaa waxaa laga dhaqaajiyey tababar ku saabsan xanuunada ku dhaca dhiigga ee loo yaqaano hemophilia. Tababarkan ayaa waxaa ka faa'iideysanayay dhakhaatiir fara badan oo ku xidhan wasaaradda caafimaadka, waxaana halkaasi lagu soo bandhigay tallaabooyinka wanaagsan ee lagula dhaqmo dadka qaba cudurkaasi ka dhawaajiya. Tababarkan ayaa waxaa aqoontooda ka bixinayay Dr. Fuziya Xasan iyo sidoo kale Dr. ama Professor Irvi Shamposten. Tababarka munaasabadaasi lagu dhaqaajiyay ayaa waxa uu joogay dhakhaatiir, iyadoo halkaasi lagu soo bandhigay in si wanaagsan loola macaamilo dadka bukaanka ee cudurkaasi hemophili ee laga arko amba calaamaha cudurkaasi. Saas darteed waxaa halkaasi si wanaagsan oo tafaqatran labada aqoon kororsigaasi bixinaysay Dr. Fuziya iyo Mr. Irvi ay si wanaagsan ugu bandhigeen adeegyada kala duwan ee loo baahan yahay. Ugu dambeyna, dugsiga Sacuudiga ee Jabuuti ayaa waxa uu soo qabanqaabiyey aqoon kororsi ku saabsan xoojinta adeegsiga afka carabiga. Warkan oo faahfaahsan Maxamed Cabdi ayaa soo diyaariyey. Sacuudiga ee ku yaala Jabuuti uu qabanqaabiyaa sanad waliba barnaamijka waxbarasho ee luqadda carabiga oo loogu talagalay dadka aan u dhalan luqaddaasi, waxaana barnaamijkaasi waxbarasho uu ka kooban yahay waxbarasho hoose, mid dhexe iyo mid sare. Barnaamijkaasi oo soo jiitay dadweyne badan oo reer Jabuuti ah ayaa waxa uu bilaabmay muddo hadda laga joogo 6 sano, iyada oo tirada dadka ka faa'iidaystay ay gaadheen ku dhowaad 100 arday ah. Waana sida uu sheegay agaasimaha dugsigaasi, dadkii ka faa'iidaystay barnaamijkaasi ayaa waxay u mahad celiyeen dugsiga Sacuudiga, taasoo ku aadan fursadda waxbarasho ay u fidiyeen. Madrasad Sacuudiyaana midnay bifadal sannadii horaan dhiganaynay, maasha Allah sannadana waxaana noo furay galaaskii labaad. Waxaan doonaynaa inaan sii waasilino oo saa u dhiganno, dee wixii ummad caamiyo dhan inay yimaadiin wax dhigtaan baa loo baahan yahay.
وررك هذا وضيع العالم كه قيما كم بدأ أمريكا هديا نوجودا قالوا ذلك تركيا لامها أمان كه ذلك عشيرة وحاي شجين إن جعانته كل دجان بابور حمولة أو سقر سعودية الله قصه أوروريي تدفر بدن أو كحوتية أمبا مجلية دانا ذلك كان وحاول شن ذلك عشيرة أفغانستان إذا أو بابور كعشي أي وهرنيين قار كم بدأ تدور شن ذلك عشيرة تركيا أو يكو أقوى مجفيالة sida hadalka ay u dhigeen weeyaan ilaamaha amaanka ee dalkaasi Turkiga maxamed abdi ayaa inoo soo eegay warkan oo faahfaahsan ciidamada dalka Turkiga ayaa shalay gacanta ku dhigay gaari xamuul ah oo siday dad badan oo taribeyal ah taasoo gaariga u socday wada ku taala galbeedka dalka Turkiga waxaana dadkaasi ay tiradu ay gaaraysaa 28 qof oo ka soo jeeda dalka Afghanistan waxayna sii socdeen sida ay jasiirada Lesbos ee laga leeyahay dalka Greece waxayna dadkaasi la geeyay xarunta lagu hayo dadka muhaajiriinta taasoo darawalkii gaariga waday oo lagu haysto eedoma la xiriira inuu dadkaasi ka ganacsanayay ugu dambeyn xubinta xagga isboortiga daawadayaal ciyaartoyga dalka Swiss u dhashay ee Roger Federer ee ciyaarta tenniska ayaa waxaa lagu soo warabayaa in kulankiisi u horeeyay guul uu gaaray ciyaaraha ka dhaca dalka Ingiriiska gaar ahaan magaalada London ee loo yaqaan Mr. Master de London waxa kan maxamed abdi baa inoo soo eegay tenniskiina caawa dar ayaa ah ciyaartoyga caanka ah ee ciyaarta tenniska ayaa dib ugu soo laamay ciyaarta lagu magac daray London Master oo sanad walba ka qabsoonta dalka Ingiriiska waxaan u yahay kuwa ugu horeeya maadaama uu ku jiro 8 xidig ee ugu wanaagsan wareega hore kadib guul daray ugu horeeyay oo ka hooyay Dominic Thiem taas oo Roger Federer ayaa la kulmay guul fiican maalintii 3-dii isagoo ka badiyay u dareenkiisuna uu fiicnaa xilligi waqti ciyaareedkii ninka lagu magacaabo Matteo Berrettini oo u dhashay dalka Talyaaniga oo ay dadisu tahay 23 jir ayaa ku guul dareystay ciyaarta ugu dambeysay uu ciyaaray ciyaartoyiga Roger Federer ayaa ciyaari doona ciyaarta demi finalka maalinta khamiista uu la ciyaari doona ciyaartoyiga lagu magacaabo Novak Djokovic dawadayaal xubintaasi ugu dambeysay war wixii dalka ee dibadda naga soo gaaray warka waxa idin akhrinayay anigoo Nasir Mar warka war lamida intaan isku imaan doono waxaan u mahadcelin dhammaan saxafiyiinta iyo farsamada qaalintii ee gala qayb gashay hirgelinta warka tabinta tooska TV-ga caalamiga Djibouti saasiyo dawade nabadgelyo walaalayaal